ومهدسنتهين قدومياش أغل كسره حلبان نضع لبضع أقل أغل كسره يقولها شعبك وحان هذه يتشير هل كانوا يما داين تيدو غفرها بضن وعافك الصومالية قصتو ما انت مالير لقاها ليو لكن عندنا وحن سوق قاضية وحن ربعين هذا يكتان قدبك لبات وحن ربع كل جينا وذا يكتان قرال كيدين كسميس وحن ايجي سان قدبك استه وحن كان مركو اوي راد الى صدح الى افر خلد باكو جرى مركو اوي راد اوي تصالحان حقيقة الصالف ايدد او ايدو يري ايدد او ايدو حتى في صوماليغاس او غلاشا او غلادو وايلي انت هنا اسرافيريا لقد واخ لو سو قريا هلكنا وا اني معنى سميسا ارماها كلي اينا هلكن كو هينو واخا كميدا ان تو برادو كلي كسو قاد يهين او يراد ايريد او سهلن او فودد يهين هدا هدا سير راادان واخا اديغا ايغو عجيبا ان ereyada halka lagu soo daray in erey farsamo noqdaan oo aanay oqon erey kasta laga soo qaado maxalan hadda erey bixinta waxa lagu soo daray wasiirka ama wasaaradda lagu soo daray ma qofka roomaanta inuu ogeysiino aynu barno wasiir waxa uu yahay ama wasaaradda waxa ay tahay oo halka aanu ku soo qorno waxa filayaa inay u baahreen ama se fiirada qodobka toddobaadna fiiri xafiiska dawladeed baa ku taal xafiis dawladeed ma taa isbarayna ogolaan horkeeraya inaan isbarno xafiiska dawladda waxa looga jeedaa wasiir ama wasaarad waxa looga jeedaa hay'adaha noocaas oo kale een markaynu beej kadi inta kale boga markaynu eegno aynu arayno 20 ilaa 30 qald inuu ku jiro waxa qiyaasayaa inaynu ka dulmi ka galeyno inaynu af Soomaaligi ayna af Soomaali fiican meesha ku qornayn wasaaradda waxaan ku talinaynaa iyo muxuu ahaa baarlamaankaba in af Soomaaligan la saxo dalka waxa aynu wadaagna waa hal shay waa Soomaali waxa ku xiran qarannimadeena umadnimadeena walaalnimadeena diinteena ku xiran waxa kale oo kala duwanaa xataa dowlado kala duwan baa jira meesha midabka xataa oo kala duwanaa qoliyaha cascas ee wiilasha cascas waa looga dheereeyaa muxuu ahaa qoladeeda madmadow ka wiilasha cascas baa looga gabdhaha looga fiican waa tartan waa midabta korkaas xataa xagga waa ka jira laakiin waxa aynu ka simanahay waa afkan afkan waxaynu doonaynaa inaan ilaalino gudoonka waa markii yaran badinin laakiin in badan baan soo qaadnay oo nidi gudoon aynu u sameyno gudi af Soomaaligan saxda oo marka halka la keenay wax ka soo qabata gudoonku waa ka dhaga adeegaya markasta waa u sheegayna waa ku talagalay waa u sheegnay ma shaqeynayso waxa inaga dhaxay oo afkana aad ilaalino afkana waxaan u maleeyay in muddo badan ka hadalay oo sheegnay afkeenu wuu dhimanayaa qarniga dhamaadkiisa waa loogu talagalay adigoo raala miisaaniyad ku soo noqo af Soomaaliyana sax waa fiican yahay laakiin miisaaniyad ku soo noqo taas waa u soo socdaa waa garanayaa in laga gudoomiyo insha Allah khayr Allah ku siiyo inaa xaraf ka yeelay waa qiyaas ee way dhowr jeer baan soo qaadanay sababtaas weeye sababta xarafta looga yeelay war waxa weeye waa waxan miisaaniyadda kala ka muhiimsan dalkeena ay ilaashana waxeen dhinaca miisaaniyadda qodob kaliya ku leeyahay qodobkaasi hal shay uu tilmaamaya miisaaniyaddu marka laga hadlayo ee la rabo in la qorsheeyo tayo eral hal en miisaaniyaddu waxaan aaminsanahay hadii aan dhowriyinniba gelaya dood kale oo aniga ciib weey waxaan qiyaasayaa miisaaniyaddu ma xagga hoose ayaa laga cabiraado waxa la yiraahdaa maxaynu heli karnaa oo ugu sahlan mise waxaa laga bilaabaa xagga sare oo waxa la yiraahdaa maxaynan heli karin xataa aan ku darno bal aynu eegna inaynu heli karnay miisaaniyaddani markii la soo sameynayay markii hore waxay idin xagga hoose laga eego 41 milyan hadda maanta isdhintay ama 72 milyan meelaha qaarkood laga raadinayo waxay ahayd markii hore inaad lagu soo darin miisaaniyadda xaggood oo waxaynu haysan gubadkan gubi doono biciidka daaqi doona
هذا كل شيء إنه ما هم ميزانية تعلم يلا وينو كحسابتنا ما حينو هاي سنة ما حال إنه جد وينو هلي كرنا لكن مقياس كوي الله تن محاك أفترني كوي ملينة ما تسلنتو إن نحن ولا ويا قرشه أنا كنتر سمع أرنت أسوء حيلة تاني ين أهين قرش ميزانية دبر كل سوسة ما يوحى كنت لقي وحى سلنا هاي وحى هبون حق هوسين لقي بلا بقى ما حينو هلي كرنا وقول دم بين وحى فينا يا إن ميزانية بركة الله سمعيني وإلى كرتاء وحنا وهم قاعد أي لهنا contingency plan plan وين وشاء وح كله والله قلت لك قال هدي وحش دمان حقين الآذية وين دول دقش ويا الله ميسانية ده هدي وحش كده دمان حقين والله كعيا بنجي هذا وح لقى دين تا مالك رأي وح لقى سيقاطة الرمك رأي وح لقى كوا لكن هدي أول نقطة أنت يا رجل أيون هدي أنت يا رجل وين أقاطعون هذا أنت وين معنى روح وين مشارك لو أي كرأي أنا أكرت مرك هدي أن قرش حسابات ولو تلقي او قر لو تلقي قرن كان ان لو الىاليه اموره سوا وين اي وحيابها ايمان كره اي كم تهي ديباتوين كوين حتى دعي كره دن لو تلقي وحا قياسيناي ديباتوين كيري كرتو marka waxa leen ha laga fiirsado miisaaniyada marka la keenayo xaqiiqadana ha lagu dhawaado yaa la keenin miisaaniyad aynu iskana hada gudkan gubi doona bii daaqi doona kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale